waxaana ka daawanaysaan sheekada maanta runtii saddex magaalada Jowhar. Goobta aan joogo waa mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada Jowhar. Ganacsada asaga dhowaada halkan waa dukaanka agadahab shop. Waxaan idiin haynaa waxyaabaha kamid yihiin khudaarta dalka, waxaa kaloo idiin haynaa shoobinada sida ujeedid, saliidda, kareemada iyo cabitaano furlaatooyin noocyo kala duwan. Furlaatooyinka waxaa kamid ah cabitaanadan dalka laga sameeyo, waa ujeeda khudaarta dalka. Kusoo dhawo mudane. Aad iyo aad khudaartaaniitu ma khudaarta adiga aad farsameysan yaa oo gacanta ku farsameyso? Daawashaabon waa khudaarta asaga asfar sameeyo. Barnaamijkana waa fahanka farsamada waayo. Daawashaabon haye bal daawashaabon daawanay. Waxaan ku soo saaray gacanteyda waa khudaar oo ka sameysan khudaarta dalka, waa cabitaano furlaato oo loo yaqaan take away. Qofka asigoo diyaarsan uu qaadanaya waa khudaar aad loo habeeyey, waa keli doonta sidaan u filayo. Waa khudaar aad u macaan. Marka waxyaabaha laga sameeyo khudaartan amaba take away-ga maxaa kamid ah? Waxaa kamid a sida babaayga, waxaa kamid a tufaaxa lagu daraa, waxaa kaloo lagu daraa caano booro, kadaa lagu daraa fiimto, buskud, ayuu shey lagudaa manaha khudaar manaha oo qofku manaha dhiiggiisu celinaysa manaha. Adigaa farsamaysa? Waxaa kaloo idiin hayna sidoo kale tufaaxan oo kaleeto oo ujeeda waa tufaaxi oo ay jeclaan umada reer Jowhar, shacabka reer Jowhar aan dhahe. Kusoo dhawaada. Aad iyo aad. Tufaaxan iyo liina ii muuqata ma khudaarta tag awiga maa laga sameeyaa? Dadka dalabaad markay baxsadaan oo sida liintan tufaaxa in loo shiido oo tag abey loogu shiido waa loo diyaariyaa. Dadna qaar waxaa loo shiida furlaato tag abey macnaa oo diyaarsan oo dadka dhan ay gataan macnaa iibsadaan. Marka halkan waa ujeedaa shoobinadii macnaha alaabtii kabihii fashonka wax kastoo naga heli karta macnaha. Marka farsamada aad hadda aad qabato maxaa kamid ah markii laga soo tago khudaartan tag aweyga markaa farsameyso aad shiido maxaa kamid ah? Waxaa kamid a sida babaayga, sida waxaa kamid a caanboho kada lagu daraa, macnaha khudaar dheelitiro macnaha oo diyaarsan oo la shiido khudaarta dalka ah ayaan sameeyaa, iyadoo ayu nooc. Xitaa waxaan sameeyaa burtuqaal oo jarjaran iyo tufaax jarjaran ayaan ku shubaa tag abey, asugoo macnaha qabow farjiir ku jiro ayaa islamarkaasi diyaariya macnaha. Dad badan ay u xiran macaamiil oo iga soo doonto halkani. Xitaa waxaan sameeyaa broosta taa sameeya, doorata taa sameeya inta badan. Waxaa kaloo kamid a xataa waxaa iga heli kartaa sharaab ayu nooc. Xitaa aroos dii loo baahdo waa heli kartaa dalabko manaa waa soo baxsanaysaa oo ku diyaarinayaa xilli u baahato, isla markii baa kusoo wacayaa, waxaan kule cabitaanada diyaar waaya, sidaas ayaa ku qaadanaysaa dalabkaada. Tag adeega marka ma jirtaa meel aad iib geyso ama meel loo qaado ma jirtaa sida xafladaha kaleeto iyo aroosyada? Dad badan waa jira, macaamiil badan waa leeyahay oo igu xiran. Xitaa dadku ay soo wacaan waxay dhahaan cabitaanadaasaan rabnaa 100 xabo, 50 xabo, 20 xabo, intii rabaan ayaan usii diyaariyaa macnaha. Waa furlaato aad loo habeeyey macnaha. Cabdicasiis, farsamadan maxaa kugu dhaliyay in ganacsigan aad abuurto ama khudaartan aad shiido? Bal daawadayaasha ku daawanaya u sharax. Waxay igu dhaliyay in aan maskaxdeyda wixii aan kasoo hindiso inaan sameeyo aan macnaha ku dhaqaaqo, sababtoo ah waxaa la ninka ragga waa inoo shaqaysa soomaali. Macnaha qofka doo shaqaysan waayo muxuu qabsan karaa? Qofku waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa kala imaado fikir iyo hanaan oo shaqo, inuu maskaxdiisa banaan soo saarto. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaan ku leeyahay saaxiib. Waa mahadsantahay. Marka shaqadan hadda weli arrimihii waxaan ku jirnaa shaqa tag aweyga, goor ma bilowday shaqadan khudaartan shiidaya tag aweyga iyo liintan hawshan tufaaxa, goor ma bilowday? Waxaan bilaabay 2020-ka khudaarta la shiidaya furlaatada. Alaabtan agabkan horeen u gadi jiray muddo waxaan gadi waayay 4 sano, in badanaa ka shaqaynaya macnaha. Marka khudaarta intay kaaga timaadaan, waxaan ogsoonahay in tufaaxan oo dadan ogahay dadka qaar kanaga soomaalida ay jeceshahay, weliba hablaha ay jecel yihiin, intay kaaga timaada Cabdis? Inta badan waxaan oga maadan elaborka oo dalabka noogu xiran yahay, halkaas ayaa nala soo dhiibaa. Markaas waxaa nala soo saaraa gaari ama sida mooto bajaaj sida u taqaano ayaa halkaa nagu keenaa anagoo goobteen ganacsi joogno. Macnaha waxaa leenahay macaamiil macnaha anoo goobtida jooga ayaa lagu keenaa adeegan, sidii ay adeegu manaa ku bixinaa. Marka kastamar badan ay leeyahay, maalinka waxaa laga yaaba inaad bixiyo 200 ama 300 tufaaxa, sababtoo ah waxaan leeyahay asxaab badan leeyahay manaha, dhalinyaro igu xiran manaha oo cabitaano kala nooc u sameeya. Marka waxaan ku leeyahay waxyaabo kale hayna oo ka mid yihiin sida shaambada, saliidda, kareemaha iyo waxyaabo kale agabyo kale haya.
مجرد أمريكا إن حلقة جناحسية أو إن قدرت أن لا يفسد ذلك وأقرب وحليل جلبيه قلته يهمنك وبدين ذلك معاملة زيد وقتل عبيتانا فرلاط هذا سيد شرابك عبيتانا شراب أي نوع يعني كهيا وحكمة سيد فانت هذا إزبراتك كوكا هذا بيبسي شان عافي مانجو يا عبيتانا كلو كل دول سيد باورك قلته إلا وحش غيابينك أفرصة إن وحش قد بلا وحلص عمل وصع لا بس شغال بلا بس واحد يمكن ما غير بعدها أفر ساعة أو جوا يا مك حرونت يا على شقي هذه مس كل ده قف يلا ما شقي أنا يا مرامش كان شقده وتو كل جيان كشقي مشان ما جرت خضارتك أوي أطه بس أشي دي أو دبل بوس على نوري إن مشدة هربين مشدة معها ما جرت ولي ما أركت اسمه أنت بدن تدك وحارك حتى أنا ما أركسي لقو ما هذا وحالقي حتى أنا وين منه يقول منه أو مرك خوف كسوت تاجن أسميه أبيتان وديار سنة وسهك مركز أنصمه أسوق روجيس كنوقنا من غف من على سينا دقة مركز كوف فش وتوقعنا كواسة تفير فشونك حد ماشى الحمو ضاين مارتا أي نوع قلا وحيا نشوف بينك أبيتان دي حلا سابونتي أي نوع فروت كا فروت كا توهينا فروت كا فروت كا فروت كوكتيل الله منها وعبيتان وجرجرن وحاكو جرو تفاح جرجرن أنا باكل جرو وحاكل جرتو سيتونا كل جرو وقذار جرجرهم معناها لذلك أنت بدن واستعمالنا وبديهن حتى وحلاقي هلا هردو بروتين وها هردو لي هاي معناها بيا كل جبيا سلا جعبا عن ناس كل جرو قذار تلا جعنا إسبش الله معناها ما شاء الله مك إن شعب كنا مع ميشنا دسكونتي ولاس مينا ها ما شاء دسكونتي والسود بينا ما شاء الله دلبك أنت روا شيء قريان مركز دسكونتي مينا ولاس مينا مرك هذا كان يكمل كل خضار تان تان تي تالنت لعبدس والله تالنتي لو ذا بتالنت وليهن صوته وعبتان ديار سام أنا فروت يفروتك ليه منها كانوا ميد أو ذلك كانوا ميد دبده منها أو جو أورجينال منها مرك واقصى فرسمين تخضار تان تك أويجا مع ذيك ما توبر أخات مس وحاول هذا توبر وما قدن كان أنا هندي سمعناها إن أقصص صاروا إن قدرت دلك أن أجيده إن أقصص صار كانوا قدر عبيتان فرلاتوين كل دول كان حتى ويريها هي إن بدن وحن سمعها فرلاتوين كل دول سمعها وكل نوع عين بعين بقى إن مركا وحليها مع ميشا رير جوهر كسر دوادا هل كانوا دكانك عقدها بشوب وكويا لما قالوا الجوهر خاصة حافظها أنت وذاك وحليها ويلكم كورن إن جو حليها إن رب ود وكلانتو أنا عصي مش دكانك أما وحيابا أتفر سبسة واسدي إن حلي روب كورت جنعسي أدو يري هاي ما دام ومجال الجوهر روب يكود وقت يقبل إلى هاي دسك الشعب رير جوهر صعد كلا يرانا يا إن حلي حي بدين ورحيتك وكلانتو وجنعسي أدو صعدا ورحيتك ما شاء الله ها جنعسي صعدا ها ما شاء الله ها أدي أدي مركا دليرت ودنك كتهريبا بحاي محاوس وجين إن دلين تهرير جوهر وحن فريا مركوات يمر لوات إن إسك دايان تهريبك جناسي جود كأورته مجال الجوهر كوش قيستان مسكح هذا كين ديسان دخاله هذا إنت أهيستان كوش قيستان تهريب إسك دايان طبعاً أنت تشتري على قدر أني برنامج كمان كفرسما ضوي إن مركا إن شقلا أنت هسي مجرى مالك أنت حرومك أنت ويا المجرى والله رون أنتي أنا مم ما لي سنة إنه مالك الكفرون تبرامج كان برامج كان إنا أنا كليه كهايو أيام فيلا يا صوبتوها إن جوهر مركان جناسي كبلا واي وحيامه لقى ماركين مركو وحاهن ديس مرك قدرته إنا المشان كانوا وكو يبقيو ودك كله جوهر أن كسر دويو إن قدرة كل الدول سيدا إذا معنا وبنا بسلا إذا شيدا وتك أبيع إن قطان إن مرة بحال لي صدوا هذا اللي هذا وحى مكينتا شيدي صدق حاول بلا كان وحى وعارف الصوب أنا قرفي لك وا هذا شيد بلا عنده وياش قدام أنا أوكي وشيدا بنشيد وشهبون عارف السؤال عارف إيش كان هذا الشيء دي محو كوي ماك قرفي هلو منها وحنو كدرة سيدا ببايغو فرلات هذا سيدي قفكو اوه العبتانك بأنا تجيديس وصو جيتو بأنا قفكو اوذوغا لينتان حتى وحان كسب منا وان جرجرا ايضا يتفاحة يوحان سكود درا سيتون تك ابيان كشوا تك ابيغاسي و تك ابيغان ايان كوريدا وان خبوجي اسو ديارسان ايو قف قادنا اسو ديارسان اهو ديلي ترن مركا ان عدو كانو كلانتو
halka xabo kaliis maahan waxaa la isku darayaa burtuqaalkan oo liinta ah waxaa la isku darayaa tufaaxani saytuun micnaha shan xabo kalet waxay noqon kartaa saddex tag abiy manaha markii la jajaro markii la jajaro ama markii la shiido waxay noqon kartaa laba galaas tag abiy ah ay noqonaysaa biyo in yaro lagu dara manaha sababtoo biyola maa la shiidi kara cabitaanka waa may soomaan marka waa intaas dukaanka waxyaabaha yaala maxaa ka mid ah oo ay sidaa hadday hore aga dhabaajisay waxaa idinkasiinayna bares aad u raqiisan waxaa ka heli kartaa dukaanka cagadahab shop qiimo dhimis ayaa lagu sameynayaa soo booqo imow cagadahab shop kuwaan ragga waxay ugu dhaliyay maadaama dadka reer jowhar oo ganacsiga aad u sareynin baahay u qabaan arkay kabaha fashonka iyo waxyaabo kaleeto agaab iyo khudaarta kuleento in aan meesha aan keeno waxay u dhiirigeliya maskaxdii manaha manaha hamigeyga ma ahan inaan keeno laakiin waxaan arkay dadka reer jowhar inay baahay u qabaan marka waakaasa soo dhawaan kule dacad aad aad waa dhownahay waxyaabaha hadda aad farinjeeg aad geliso kaleento maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah cabitaanadada kuleento maangaha waa maango fruud ah oo aada u qabow waxaa ka mid ah sida kookada kuleento waxaa ka mid ah isbraida kuleento waxaa ka mid ah caanaha xaliib sacuudiyaan waa caana xaliib ah xaliib sacuudiyaan lahaa xaliib sacuudiyaan kanna waa loos shiidan waad arkaysaa sidaan filaya kanna waa looskii oo dibadda waxaad arki jirta mid dalka soomaal kanna waa dibadda kanna waa dibadda micnaha waxaan gadhaa point five gadaa min ah marka looskan iyo malaga shiidaa khudaarta tag abida kan waxaa laga sameeya xataa waxaa lagu shiitaa laga soo saaraa jalaatada kalento aa lagu daraa wuxuu kusoo saaraya manaha macaan zaid oo keena manaha kanna waa looskii manaha may kan ma helays la kan inasho laga yaabaa in lagu sameeya dalabka dhiibatista laga yaabaa wakaasa cabdicasiis shaqadan adii dukaanka ama goorma bilaawday sanadkii waxaan bilaabay ganacsiga labada kun lix iyo tobankii bisha koowaad aan bilaabay in badan waan ku fikiray inaan ganacsi aan shaqsi aan uleeyahay inaan soo saarto maashaallah haddana ilaahay waa guulo igu siiyey waxaan leeyahay marka dadka reer jowhar mar kasta waxaan leeyahay halkani waa dukaankiina soo booqda waxaa kali kartid shoppingka saliidaha waxyaaba kale aa kali kartid intaad shaqadan dukaanka ku jirtay ma wax caqabado ma jiraa wax caqabad maa arkay weli ma arkay maya lama kulmin sababto dadka qofka asigoo faraxsanoo imaanaa wuxuu baxaa asigoo faraxsan qofku ganacsiga wuxuu jecelyahay markuu adeeg meesha usoo galo in adeega loo fuuday manaha oo kastamarka lasoo dhaway meelaha ninkii meel iimaado oo wax badan rabo waxaan u sameeya disconti waan soo dhaweeyaa sida u dhaqsiyaha badan ugu adeega qofka marka qofku meesha ganacsi imaado waan u fuuday adeega okay sida waxaa heli kartaa kuleto furlaatada kurento waxaan gadnaa point five aan gadnaa waa furlaato aad ka heli doonto manaha xataa ma lacagta ta ma laga qaada adoo furlaatada dhiminin oo tayadeeda arkin xataa lacaga ma laga rabo ku qancinin xataa okay waxaa kusoo yaray isbraidkan waxaan gadnaa xabadii waxaan gadnaa iibinaa toban kun okay kan waxaan iibinaa maangahani waxaan gadnaa nus dollar tufaaxana waxaan iibinaa xabadii waa shan kun waa tufaax aad u qabow fruutkana waxaan gadnaa asigana hal dollaraan gadnaa gisiciisi waa fruut aad u qabow oo tayo leh waxaa kaloo kusoo heray looskani looskan waxaan iibinaa waa point five waa bares aad u qabow liintan burtuqaalka kuleeto waxaan iibinaa xabadii shan kun waa liin jirka bini aadamka ku fiican waa liin dhiigga soo celinaysaisbuuc haddaad isticmaasho todoba xabo jirkeeda baa laga dareemaa haddii laga dareemi waayo lacag xataa ma laga rabo lacagtaas ku celinaa manaha isbuuc haddaad isticmaasho wax ka dareemi weys lacagtaa dib kuu celinaa waa laa shaki manaha inaan dhiibo lacagteeda manaha okay waxaa kaloo heli kartaa kuleento kabahan oo dumarka $8
قيمه هذا اوكي واحد دريميسا لين تو واحد دريميسا جير كذا وحوار سوق بسنة جير كذا جذود منها أدري راح نقولني فيس كذا جذود دريما على هذا معناه ها والله قد دريما كبير لين تو استعمال كذا معناه ديجا أصلا غرام منها دتك واحد لو ترجل ديج لا أنت ديجو كويري هاي إج بيجود أو هسيا إن هدي لو ده ولا حاط لسكو شيء ده إج بيج أصلا غرام ديجا أصلا غرام منها وما بانت فهمتي وحيابك وبانت حتى وحاجرته أسراته أو حلو ضرا قدر بدن رودرا مثلاً أفرط وليه ما أردت أسرات الشيء ما أردت أسرات إن الشيء عبتنا الصورة ما أردت يا شكل أسرات وحيابك قدر قدر ويلا حتى وحاجر قدر هذا سمينا عبتنا وفرط قدر كله كورونا هاي ذكر كله أنت غاز كله أنت وحيابه بدن وجه كورونا بلادنا okay maalinti ka qabeyga ma ka habo sameysa waa maalinta ee habo sameysa waxaan sameeyaa u yaraan 25 habo 30 habo 25 habo tagay ha sameysa adiyariya marka imta badan waxaan sameeyaa mar badan 40 habo adiga si dadku macaamiish u badan tahay aan u sameeyaa adiyariya sida shaqada u badan tahay socodku u badan yahay ee marka macaamiisha ka arko ayaan sameeyaa badiyaa meelaha qudar way taala كاد وإيتا على قدرت السي مركا حتى كمدونة سوقها كمدونة قف أسيو تغن يا قدرت إن لو شيء ذا إسلام مركا إذا قول سينا وليلة ترن مركا هنقول لها هي ضاعت كسرو هل كاني ودكانك على الذهب شاب أدي أت مركا شو بين كي يلمس صابون يخبز يحرية ولا بالأي كان معيش دود وجبن تاي ما شاء الله أت بيفعل معيش دود كل واحد الأقصي يعني معيش دايكور كعصن تاي maalmihii hore aad u ganacsi u qacsana maalmahan sidoo hore ma ahan ganacsi soo qabanay ma sha Allah ee qiimihi bareeski hore uu ka yaraad meelaha waxa uu sabab jidkii furmeen wadada meelaha wadadii biyo ku jiray rafaadkii baawrta laga maray qiimihi dhawki uu keenay aad hadda hoos u soo dhacay ma sha Allah oo faraxsanahay isbedelay nadir ma sha Allah marka hadii intee la keenay meesha laga keenay waxa ka daa xaq dhabajisay in qudarta ila barka laga keeno iyo u timaada mar wax lay keenay ma haday mar wax lay keenay ila barka mar basi macnaha anaga ma tagno ila barka ma haday laakiin dad ba keesado goobteen loo keeno oo ayuu xagga rukunka ah oo anaga loo keeno dalabaad ayuu ka keesana sidaas aan ugu iibsanaa anaga marka aan tagbeeyo marka la sameynayo ma sokor baa lagu daraa mise qudarta ayda macaan hir maya abitaan aan sokor lahayn ma wala sameeyo sababto dhadhanka waa sokor shay aan sokor lahayn waa qaraar soomaan ya qudarta marka la isku daro ayaa sokorta kor loogu daraya fiimtadii wixii dhana lagu daraa waa la diyaarinaa manaha kadib ayaa garaafada lagu shubaya la shiidaa manaha sidee markaas ayaa tag aweeg lagu soo manaha marka galaas marka lagu diyaariyo galaas marka waa la daboola asoo sidii safar jirka la gelinaa manaha marka 10 daqiiq la waad daqiiq qabow qof markaas diyaaro manaha abitaankiisa asoo goobtiisa taagan oo lacagta wali tuurin oo inuu cabo oo jabigiisa dago xataa muraaxada loo sheegay qofka inuu ku qabowsado soo dhaweyn fiican ayuu qofka helaa ha ha markuu xalay soo dhawaadaan leey markaa maxamed shirar jir tag aweega ma xad dhigo oo qabool karaa barfu noqdo wuxuu ku noqon karaa 10 daqiiqo ma sha Allah ina fuu ugu dambeyn barnaamij ka soo gaarnay maxad soo jeedinaysaa daawadaash ku daawanay maxad soo jeedinaysaa een dadka Soomaaliyeed waxa soo jeedinaya in magaalada Jowhar ee tahay goobti ganacsiga ee magaal ganacsi aad u faa'iinay tahay waxaan ku haweenahay dadka reer Jowhar inaan ku dhiirigeliyo in ganacsi ka furtaan magaalada magaalada aad bay u shidantay ganacsiga aad bay u fiican yahay sidoo hore ma ahan waxaan leeyahay qof walba wuxuu haysto meel ha ku furtaa ama isbixii qofka meelaha maskax halimaad fikrad meelaha inuu shaqo soo saari karo inuu hami u leeyahay inuu wax tar leeyahay qofka qofka asiga ku xirta meelaha inuu soo saaro ganacsi ha qofka ana asiga inuu dhiirigeliyo maskaxiisa la tashado inuu dhahani uu saam ku afaade inuu ganacsi goob ganacsi abuur inuu horumar sameeyo mustaqbalkiisa ay faa'iisa ay tiinkiisa qofka hamiga kulo aad la leedahay maxaa waxaan leeyahay hamigeyga masha Allah hamiga aad buu weeyahay xitaa waxaan jeclahay inaan ganacsiga aad u balaariyo oo in badan aan ku fikiraayo xitaa waxaan jeclahay qofkii shaqalaha hata inaan shaqo u sameeyo ayaan ku haweenaa meelaha maadaama aan ahay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da'yar waxaan leeyahay marka dalkayga Soomaaliya in aan ka tago qash ayay la noqotay waxa ay haboon in dalkayga Soomaaliya wax ka soo saarto qudarta dalga iyo sida ganacsiga inaan soo saarto inaan lacag ka soo saar meelaha oo hamigeygu u yahay meelaha inaan dalasho shay aado dalkayga aan ka doorto meelaha ha
برنامج كفاهن كفر سماذا وإذن كذي ما نيا حرونتي سدح مجال الجوهر وأنا أنت برنامج كفاهن كفر سماذا مرة بوحان قصة قانا فر سماذا نوع هذا كل دنيا ما أنت بوحان قصة بوغذي دكان كيس جنا عصي جنا متكم متى جنا عصي من دكان هذا مجال الجوهر ويا له عبد عزيز أي نجوا ورمي وح أو خبط يو وح أو دكانك وفر سمايو هذي نخط قدرتي لش يدو تكأبيع يشوف بنذا يو وح مركز بدلو برنامج كان كيس حجة وحان ذي لين هاي وأنا يو مركيرة دكانك نبتقول يوم ما سنتها مدري thanks صدق ولا مرة